waxa loo yareyn karaa qaniyada shinida adigoo marka hore dariiska xidha marka xirato dariiska kadib qiijahaaga diyaarsanaya marka saxaaradii ayaad buufinaysaa saxaaradii markaad buufiso qaniyadii shinida kuguma soo iyadii baan kacayn marka oo malabkii ayay cunaysaa way dibirasaa way fadhiisanaysaa marka fadhiisato kadib waad ka shaqaysan karaysaa farhan maxamuud ayaa waxa uu hore inoogu soo sheegay in aanu isagu shinida dhaqan balse uu malabkeeda soo iibsado oo uu ka ganacsado halkee ayuu haddaba ka helaa malabkaasi waan soo iibsadaa ilaa etoobiya beero qaar oroma ah ayaa beera markaa saxaaradan xitaa u dhigaa saxaaradaasanu sii dhigaa aakhiratanka way beeraan markay beeraan ayaan wax yar kaga iibsadaa aan keenaa ilaa ceer gaabo waa lay beeraa ilaa in boorame ilaa buuraheeda meelaha ilaa goliska meelaha gacanlibaax oo dhan waan ku beernaa markaa dadkan ka soo iibsadaa saxaaradani waxay leedahay quryo yaryar oo kala googo-an oo aanay midina midda kale haysanin ama aanay ku dhegsanayn waxaana loogu tala galay in qori kasta ay shinnidu ku samayso hal awlal oo malaba habkani waa hab fudud oo marna looga soo saari karo qorigaasi saxaarada marna loogu celin karo waxaana uu ka soo jeedaa hababka dabiiciga ah ee ay shinnidu markii hore kaymaha malabka ugu siman jirtay oo kale imika malabkii ayaa ku jira godad yaryar kuwaasi oo ku dul samaysan awlal kasta hase yeeshee marka ay dahaarka ku samaysaa ayaa malabkii waxa uu yahay mid bisil ama la odhan karo waxa uu diyaar u yahay in la isticmaalo qoryaha yaryari masaafo isleeg oo waddo shinnidu ay isku dhaafi karto leh ayaa dhammaantood ay isku wada jiraan waxaa shinnidu leedahay hab iyo awood ay ku dhex mari karto hawada dhexdeeda jooga hoose ka sare iyo hadba xaaladda iyo jawiga lagu jiro intaba shinnida labka ahi waa ay ka waaweyn tahay shinnida kale hase ahaatee dhinaca kale waa taugu itaalka yar mana samayso iyadu wax qaniyaa xilliyada abaaruhu ay jiraan ee malabku uu yaraado shinnida labka ah waa lalaayaa dhammaanteed si cunnada amaba malabka soo haraa uu ugu filaado inta kale ee shaqada muhiimka ah haysa hase yeeshee shinnida dhadig ayaa waxa ay tahay midda samaysa qaniyada waana ta hawsha badankeeda qabataa xajmahaanna way ka yar tahay talabka a isla awlalkan dhinac kale oo ka mid ah dhasha boqoradda ay dhasho ayaa ku jirta iyadoo hadba ini ay dilaacayso boqoraddu way ka qurux badan tahay shinnida kale waana ay ka weyn tahay xajmi ahaan iyadoo sidoo kalena ka luga dhaadheer shinnida kale ayaa waxay u samaysaa gaar adag iyo weliba xanaano siyaado ah oo dheeraada shinnida waa in lagu sameeyo kormeer joogtaa kormeerkaasi waxaa lagu ogaan karaa sida ay shinnidu shaqada u waddo inay hab caajisa u waddo inay firfircoon tahay iyo inay dhexdhexaad ay ku shaqaynayso sidoo kale waxaa lagu ogaan karaa in qaladaad ay gashay in ay horumar samaynayso iyo wixii la mid ah